bsmillaahi wacafa asalaamu llahi calaykum khyaar meel walbo oaad joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii souther media coporation oo loo soo gaabaya s m c hadda waxaan idiin qaadaynaa toos villa soomaliya xarunta madaxtooyada soomaaliya ayaanu xasharaadkeena idiin qaadaynaa si toosa hadda waxaa shir ufadhiya xarunta villa somaliya madax masaari ah iyo imaarati iyo weliba tiimka damul jadid waxba ma maqno way fadhiyaan cawada shir weyn baa jira oo qarsoodi ah waxaana loo shirayaa puntland iyo mayland dabaqa labaad ee howlka shirarka villa somalia hadda waxaa fadhiya safiirka imaaraadka iyo ننكلا او سردون اه أو, او قابل سن وا اي فرديان وحاكلا تو فرديا اللبن معني لابن نن او سردون كم ساريد اه اي ميت سفير كم تلا اي آه. فرديان دمو الجديد نو اي فرديان او مدح وينها اي اه فيلا صوماليا مهد صلاة وا او فرديا ابشر بقاري وا او فرديا فقه وا فرديا wax maqan haba yaraatee ma jiro maxaa laga shiraayaa marka faa-faahin haddaan dhiibno waxaa laga shirayaa sidii puntland siciid cabdullahi deni madaxweyneha puntland afka ciida loogu dari lahaa qaabka la rabo deni in loo qalibaana waxaa weeye puntland loola wareego ciidamadan hadda b st loo yaqaano ee jooga xardheer ka dagaalamaya ayaa la doonayaa in ciidamo kale oo ma arkayse dawladda federaalka lagu daro diyaarado lagu qaado boosaase laga dejiyo marka boosaase laga dejiyo markaas kadib macnahi gobolka bari lagala wareego siciid cabdullahi deni ma arkayse gobolka bari oo ah dekedii iyo goobtii macnei xaruntii dhaqaalaha markaasi kadib lagu biyo keeno garowe horta ma arkaysa macnihii saasaa loogu shiraayaa oo deni sidii meesha looga saari lahaa nidaamka puntland dabujadiid ay ula wareegi lahaayeen mayland iyadana waa loo shiraayaa oo waxaa loogu shiraayaa haddii derby ay noqotay oo la geli waayey sifo kaleo lagu geli karo hadda waxay doonayaan safiirka imaaraadka wuxuu dalbaday magaalada baydhabo in uu rabo inuu booqdo kamamka manahi caawinaad inuu siiyo dadka kamumka ku jira inuu soo arko uu booqdo ayuu dalbaday dalabkaasi waxaa ka horeeyey manehi kadijo maxamed diiriye iyo tiimkeeda iyo kuwa maaraynta musiibooyinka musiibo ilaahay baa maareeye in ay ka codsadeen dowladda mayland ma arkayse in ay yimaadaan oo caawin ay ka geystaan dadka macnai kamamka ku jira imaaraadkana ma arkayse uu soo raaci karo safiirkiisi iyagoo wada jira dalabkaasi jawaab lama siinin dowladda baydhabo fadhidaa jawaab ma aysan siinin maya iyo h toona ma aysan dhihin laakiin waxay u badan tahay inay maya dhihi doonaan ma muuqato caawin la siinayo reer maryland laakiin waa burburin iyo baabi-in kala furfur iyo ma arkayse sahan weeye iyo sun in la geeye wax kale oo maarkayse imaaraad hadduu dad caawinaayo walaalaha maser waxaan dhihi lahaa walaalaha yemen ayuu caawin lahaa yemen waa dad carab ah madow ma ahan waa dad maarkayse man deris la wada ah diyaarad uma baahna baabuur ayuu gurmad ugu geyn karaa bal yemaniyiinta dhalada ka fiiriya idaacadaha ka fiiriya imaaraad say u galeen maser imaaraad markaa rabtid inaa ogaatid maserna waxaad ka fiiraysaa falastiin ka fiiri imaraadna waxaad ka fiirisaa yemen ka firi falastiin oo macnihi dhiban nimanka albaabada ka xidhay waa masaari marka ma garan karo maltin hadday wax u qaban waayeen somalia inasida waxug qabanyaan mana garan karo mrd haduu yemen wax u qaban waay somalia sida waxug qaban karoqaabkaas sharif xassan sheekh aaden ma arkaysa guddoomiyii hore ee baarlamaanka soomaliya isaguna wuxuu ma arkayse xiriir la sameeyay imaaraadka isagoo baydhabo ku sugan isgaarsiintiisi waa la ogaaday waala dhagaystay waana lagu dabajiraa waa la baaraya lacago waxaa jirta qaab qarsoodiya sharif xasan iyo tiimkiisi ay doonayaan in baydhabo ay kusoo geliyaan si macnloo burburiyo nidaamka dalka ka dhisan ee stateka marland taas iyaduna baydhabo sirdoon adag bay leedahay waxawy koolashana waa la dhagaystaa tallaabo walbana waa la ogyah qodobka isaga ah macnahii imaaraadka shirkoodi dheh sidoo kale waxay ka, ka shiraayaan e, villa somaaliya caawa oo loo shiraayaa ayaan e, dhaweyd diyaarad waxaa jirtay laga diray e, soomaliya wufuud ee dalka libiya shir uga qaybgalaya shirkii intaysan ka qayb gelin ayaaba la yiri soo noqda si fiican iyadoonan diyaarada u caga dhigan baa la yihi shirka ka soo laabta soo laabashadaasi amarka waxaa dhiibay maser ayaa dhiibtay waxay maser amar soo siisay aamhadsld mahad salaad isaguna meesha isagaa madaxweyne ka ah waxa weye xassan sheikh uu amar ku dhiibay in diyaaradaasi iyo wufuudda lasoo celiyo qarash badan baa ku baxay wafdigii waa la diiday cawadana waxay leeyihiin saaxibayaal man libiya ma aqoonsanin dhaha annaga ma aqoonsanin libiya haddaan nahay masar idinkana waxaa dhahaysaan adaad dawladii somaaliyeed tihiin annaguna ma aoonsanindlada lbalba maaonanindha hadda sidaasa lagala hirca man shir danbe inaa ka qeyb gashaan iskaba dhaaf daraad waaba isku daydayn somaan laakin haddaadan aqoonsanayn gorme aade libiya dawlad uma aqoonsani warad ku qor dhaha saasaa loo sheegay hadda damljadiid daraadna wafdigii amarka waxaa dhiibay masar wax maan kuu qariye mise wax kuuma qarinin w nim ay dhahaan daayir calasow oo weriyaal ama manihi suxufiyiinta soomaaliyeed ka mid ah ayay nimankan u yeerteen mar waxay dhaheen taliya ku-xigeenka dana baan kugu bedelaynaa ninkii daraad lagu dilay hawaadle aga la yidraahdo ma arkayse maxad galcad sidoo kalena waxay dhaheen macallinka lugeeya villa soomaaliya uu ku dhex jiraa nooga dhex baar ka saar ninkaas afar iyo labaatan saac villadan ka dhammaan waayay oo macnehi xasharaadka u dhooban noo saar maanta villadaa la geeyy

manh aa lama dhii karo orta maarkse ninkii ay u yeereen maarkvilla somalia in warbaahinta m c qalabka xasharaadka uu kasoo dhex saaro uu ka saaro villada aynan ka warami karinna gaarsiiyana rtamarmnsidaas ay ku wada warame ben ma shegd mrmanthoos hadadiyhadaa hoosa loodhig macalinkalga mise maya ninkaas sirdoonkiisi meel walbu taagan yahay sirdoonana la ysku dhaafay هذا مفهوم ليس في اللدن السجع إجاب أنا أنا هذا مرتين لي مكواه قلب كاس وكاس نكي تليها بوليس كأها هرت نكاس واركو ولا شيء سعد شالي واركو إن أدرتي سمية ولا شيء سعد شالي واركو وضن حنونها ده دارا ضحوق وطريعة ملء جبر وجدينه صو عضي oo sarkaaladana waxay ii sheegtay ninkaan ogaadeen maahna adeerkiis anugu ila jooga anaa kula soo hadashiin doona waxaa ninka daarood maba ahanba na way taagan yihiin laakiin maanta wuu dhaqaaqay maanta markuu dhaqaaqay afgooyuu tagay ba layidhi islaam allow taliyaha booliiska mugdi ko oo sabkax ninkii hadda la magacaabay afgooy maxaa geeyey afgooy maxaa galay maxaana macnahi safiirka imaaraadka uu u rabaa baydhabo maxay damul jidiid diyaarado ugu qaateen baydhabo ay ugu taariibeen yah qodobkaa isaga hadduu meel aadayo dhuusemareeb muxuu aadi waay burtinle muxuu aadi waay xamar degmooyinkeedaa badan muxuu ugu wareegi waaye waa la magacaabay taruus afgooy maxaa ka maqan afgooy maxaa galay wla waydiinaya qofka afgooya iskaleh oo aniga hadda i daawanaayo ayaa su-aashaasi ka jawaabaya hadduu hurdo iyo hadduu soo jeedaba walaalyaal bila soomaaliya shirkaasaa ka socda aniga waa kuu sheega waxaan ku dhahay haddaan anaga ilaahay dartiid iskeen aan isaga dhaafna ma ahne geedahay gooyeen geedahay jareen oo mani derbiyaday dudumiyeen fadhiyaday dudumiyeen miisaskay bedeleen derbiyada wa way ranjiyeeyeen si annaga ay wax nooga qabtaan saraakiishay xirxireen shaqaalahay garaaceen moobellay ka qaadeen wax walbay kontarooleen gabdhihii bay dabada farta ka geliyeen madaxtooyada ka shaqeynay gabdho dhillooyinay keeneen si saraakiisha iyo ciidanka ay ugu dabaan si annaga ay nooga soo saaraan laakin waxba xabad waana laga qaban waayo waa hadda sidaasa ga soo waramn beryahan mgta baydhabaan ku masuula hadda damjadidoo dhan baydhaba aaday marka meesha aadeen mujrimiint inaan mka hadalno waaaa asowaasomaladirkaaasoddaacad g male qof kal ka warami karta male adamaammnway jiraan dad sirdoono ah omidaacado uwarramayo waalaga yaabn إذا عد مقدشة جوكتا هذا ليه كرتا فيلا الصوماليا شركة ساكا سعودة سردونا دا ساكو شراية إيد مجديد ساسي وشراية يعني. إذا عد ميديا حتى فيسبوك عد كسو قوري كرتا مالي حمر لكن أنه وحن كرنا ذكرنا ليل والنهار هبين إمالين سيدان ربنا إنان أشاقنا وحي جرا فيلا الصوماليا مركب فيلا دا شركة دوا سيداسي إن شاء الله تعالى maa arkayse wixii ku soo kordhaana waan idiin sheegi doonaa laakiin cawada waxaa loo tashanayaa ilmihii daarood iyo inta la deganaa puntland iyo systemkooda hooyadii federaalka maal hihi jiray iyo stateka mayland oo lagu dayay la tijaabiyey oo iska soo caabiyey kasoo tarxilay beledka ayaa loo tashanayaa sidii loo qabsan lahaa loo baabicin lahaa dhulka loogu dari lahaa aniga laakiin amar ilaahay waa gooni stateka mayland in macnihii ay qabsan karaan maanta iyo berri ilama aha ma filaayo ma fil ma u maleynaayo amar ilaahay waa gooni ilaahay baa adduunkan maamula laakiin puntland ciidamada hadda xaradheero jooga ayaa la rabaa in loo daabulo magaalada boosaaso ama bander mar kassim markaas kadibna la qabsado baraagta boosaaso meesha puntland ay ka nooshahay bari marka la qabsado markaas kadib garowe in neefta lagu dhajiyo burtinlena la yihaahdo taangiyada xeracasta ku jira ee hawiyaha inaad ku cadaabtaan loogu talagalay waxba ma taraan haddii dhabarka laydinka toogto marka kubadda sidaasay usocotaa waxay kusoo dhammaatana wawaaba la arki doonaa labadaas state ayaa lagu socdaa dardaarankeen waxaa weye muuqaalkan muuqaalka xiga kahor hadiina lakala qaato ferdosa